هدان وربحين يرى كوبان إذا كسيو مشروع عن داريال بلشو أو دوغلي عرورتا واحد فوليا هايدا هفيوكو يدو كاشرسا وسارة دا شقي قلينتا أرمها بلشو دا يقويس كشمريد سومالان هايدا عالم يسيفتا شلدران برنامج كان يوحو كفوليا أما وكسو عضا صدح حافظات أما كام أو كم إذا مقادة هرقيسا ويكم ديشيم كامكا بركة عياش محمد موغي إلي الله يقانو كام إيه يكامكا سنعاني يشيخ عمر صدح دامي الله بوكا سعدا مدو يمكا وحو قلي سند كي أفراد بو قلي برنامج كنو تشيدد اللي قلي يهي وحويان سيدا مقعي سبا كم وقتا ودري البلشو أو أودو قلي إرماع عرورتا أما Child Sensitive Social Protection أما CSSP أيا اللي لحظا ميلا أيو حوق سارا وحكمنا وحبر شدة عروتها يسدي عروتها أيوه اللي هذين تعلين تجله سدوا كله وحوجة سارة نفقينت يو دريالك عروتها أما إلى علنت عروتها وحكلو برنامج كان حوجة سارة ما مشروع عني إصلاح حساب تكبر شدة برنامج كان وحوجة كوني هاي نقيبها عن صوشي جني وحكلو يدنا شرت قيب لي رهضو العجرة اللي هو طلق علي قيسسكا si arrimahan ay soo sheegayna ay wax uga qabtaan tusaale ahaan oo kale ee barnaamijka barbaarinta haboon oo hooyooyinka lagu toobaro si ay u fahmaan waxa ay tahay hooyannimada aabannimada waalidnimada iyo guud ahaan sida ilmaha loo daryeelo waxa ku jirta qiimaha ay waxbarashadu u leedahay caruurta lafteedii oo waalidkii ayaa la fahansiyaa waxbarashadii waalidkii lama yiraahdo ilmaha iskuulka qor laakiin waxa la tusaa qiimaha ay waxbarashadu u leedahay tusaale ahaan waxaan u sharaxnaa hadii imka tusaale ahaan waalidku uu ilmihiisa $10,000 geliyo ama $5,000 uu geliyo mustaqbalka ilmihi intee uu soo celin karaa wax ka badan ayuu soo celin karaa anagoo tusaalooyin iyo sheekooyin iyo dhacdooyin isugu xidhnaa taabirka laga yimaado waxa jiraa sidoo kale barnaamijka nafaqeynta caruurta hooyooyinka waxaan siinaa tababar ku saabsan intuu ilmuhu jiro labada sano ee u horreeya noloshiisa waana xilliga maskaxdiisa iyo jirkiisu ay sida fiican u karaan sidii hooyadu u ilaalin lahayd هذين الناس نوشين تنقطة هذين نافدي سنقطة هذين نفقين تي سنقطة هذين كرين تي سنقطة طب رأي كاسنا ونصينا واحد شري دنا واحد اللي هذو ميسانية قويسك أو نقويسك كتب برنا سيدو دقة عليها هوا يرى هذا هبط نادو وحي صوك لو قويسك وما من لها سيدو هو نعكسن أنا جو أشي يعني وحبها مهم كهين سيدو جت يجلي هين حكم إذا حبها مهم كه وحكم إذا sida salaahan kale inay salaam qarash ka iska galiyaan bilwado kale sida chaad kana oo kale sigaarka oo kale waxyaabaha inay ku isticmaalaan saynis kaga dhaqaalihan uga burburin laakiin wax kasta oo muhiim ah haday cuntadii noqoto haday cabitaankii noqoto haday nolosha kale qoyska noqoto inay ku isticmaalaan dhaqaalaha soo kala taasi waa taas muddada 4 sano ee mashruuca Saudiya runtii isbeddel la taaban karo ayuu muujiyay oo maanta dadkii toobarada iyo noloshaas ka soo qayb galay xayaban soo sheegay maanta way ka duwan yihiin kaamamka kale ka jira magaalada Hargeysa ama kuwa kale ka jira dalkeena mashruucan wuxuu ahaa mashruuc noociisa ugu horeeyay oo markii ugu horeeyay Soomaaliland laga daafray Child Sensitive Social Protection ama daryeel bulsho oo u dhigla arrimaha caruurta waa markii ugu horeeyay Soomaaliland laga furiyo mashruucdan inta badan waxyaabo kale xoog saaraan laakiin mashruucan wuu ka duwanaa marka laga hadlay daryeel bulshada ee dawladaha ayuu maanta badan fuliya aad baan runtii uga mahadcelinaa wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska oo runtii kaalin lixaad ka qaadatay mashruucan hirgelintiisa hay'adda Save the Children iyaduna mar walba wixii taageero iyo tababarada nala garab taagan iyaduna aad baan runtii uga mahadnaqaynaa ujeedada hadaba fariintaydan waxa weeyaan maadaama dadkii barnay isla xisaabtanka bulshada iyo sida adeegyada ka maqan ee aasaasiga u raadsan lahaayeen waxaan dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland u soo jeedinaynaa dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaha aynu sheegnay ee Sheekh Cumar Sancaani Maxamed Nooge iyo kuwa kale Soomaaliland joogaba in wax laga qabto baahiyahooda aasaasiga ee u horeeyaan caafimaadka biyaha waxbarashada wadooyinka in cid ay khusayso iyo wasaaradaha ay khusayso hay'adaha ay khusayso cid kasta oo mas'uuliyadda iska leh inay indha gaar ah u yeeshaan inay fiir gaar ah u yeeshaan in dadkaasi la taageero in dadkaasi laga warhayo si ay u helo bulsho horumarsan oo bulshada caalamka la tartanta
shuruucani shan sanadood buu ahaa, insha allah hal sano aynoo haray. intaa uu socdo iyo markuu dhammaadaba waxaynu rajaynaynaa in bulshadeenu uu isbedelkaasi sii socdo. ugu dambeynna ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay mashruucan waxay in dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay gacanta ku dhigto wax kasta oo ku saabsan daryeelka bulshada ama social protection-ka la yidhaahdo, oo halkaa mustaqbalka ay kasii wado sida dowladaha caalamku ay wadaan daryeelka bulshada.